labadan gaari oo ah kuwa gargaarka degdega ah ee loo yaqaano ambalaaska dhowaana ka soo degay dekedda berbera ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka somaliland xasan maxamed cali xasan gaafaadhi ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobollada saraar iyo togdheer waxaana labadan gaari loo sii gudbin doonaa deegaamada ceelal iyo dhoqoshay oo ka kala tirsan gobollada togdheer iyo saraar wareejinta labadan baabuur ee gargaarka degdega ah ayaa waxaa wasiirka caafimaadka ku ehelinayay wasiirada xidhiidhka golayaasha iyo cadaaladda somalilan goobta wareejinta gaadiidkani oo ahayd xarunta caafimaadka ee gobolka saaxil ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka saaxil doctor axmed maxamed xaashi oo isagu ku soo dhoweeyey wasiiradan gobolka saaxil asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wasiirka wasaaradda caafimaadka wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan wafdiga la socdaba waan idin salaamaya anigoo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib ku soo dhowaada gobolka saaxil oo aada maanta hawl ka lahaydeen inkastood hawlo kala duwan u socoteen wasiirka wasaaradda caafimaadka halkan laba ambalaas ayuu ku wareejin doonaa meelihii wasaaradda ugu tala gashay oo imika halkan furahayaasha ku guddoonsiin doono marka anagu waan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka somalilan xasan maxamed cali xasan gaafaadhi ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan ay wareejinayaan ka wasaarad ahaan iyo deegaamada baahida weyn u qabee loogu talagalay isagoona dardaaran la xidhiidha ilaalinta gaadiidkaasi siiyey dadka gacanta ku hayn doonaa bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay baa mahad leh waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka saaxil iyo dhammaan madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka saaxil iyo degmada berbereba sida fiicane diran ee ay noogu soo dhoweeyeen magaalada halkan waxaa muddo yiilay oo berbere ka soo degay laba gaari oo ambalaasi ah oo ay kala leeyihiin degmada dhooshay iyo degmada ceelal oo midna ku taalla xadka midna ay ku taallo saraar bartankeeda labaduba waa laba meelood oo duruufo adiga haystaan waa meelo ka fog maxaan ku dhahdaayey adeega caafimaad aada uga fog waa meelo markii xukuumaddu ay kuurgal badan samaysay xubno ka mid a golaha wasiiraduna ay mareen baahiyaha dadkana ay dhagaysteen ay noqotay ta ugu muhiimsan inay helaan ambalaasyada ay helaan oo talo markaa qaran madaxweynuna qayb ka ahaa loo gartay in labada meelood loo iibiyo laba ambalaas loo iibiyo saaka waxaa halkan diyaar ku ah mas-uuliyiintii guddoomi lahayd degmada ceelal waxaa u guddoomaya wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha degmada dhoosheyna waxaa u guddoomaya isuduwaha caafimaadka ee gobolka togdheer waa laba ambalaas oo cusub oo labaduba kilomitirkooda uu siiro yahay waa laba haddii la dhaqaaleeyo aan jeclahay inuu muddo dheer inay adeeg caafimaad ay samayn karaan oo ay wadi karaan taas waxay ku xidhan tahay hadba qofka loo dhiibo waxaan mas-uuliyiinta degmooyinka jooga kuwa caafimaadka maahirada degmooyinka iyo darawalka wada ambalaaskaba aan u sheegayaa wuxuu ka mid yahay gaadhigani noloshiinnu ka mid yahay wuxuu ka mid yahay gurmadkiina caafimaad idinkaa u baahan idinkuu idiin adeegayaa waxa uu hadba cimrigiisu ku xidhnaanayaa sidaa idinku aa u dhaqaalaystaan oo a u dhowrataan maaha gaadhi dowladeed waa gaadhi ay idinku leedihiin gaadhigu hadduu fadhiisto aduu kaa fadhiista waxay u baahan tahay in la ilaaliyo waxay u baahan tahay in dhaqaale loo huro waxay u baahan tahay in haddii dayactiru u baahdo laga qayb galo wixii ka idinka tanbatana lala soo cawdo oo gobolka iyo maxaan ku dhahdaa qarankaba loola soo cawdo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka xasan gaafaadhi ayaa tilmaamo ka bixiyey deegaamada ay dhowaanahan gaadiidka noocana geeyeen iyo weliba kuwa u qorshaysan inay dhowaan geeyaan labadan keliya maaha baabuur badan baa wasaaradda caafimaadku bixisay sanadkan
waxaa la siiyey maxaa ku raadahay gobolka Dadmareed waxaa la siiyey degmada la yiraahdo Bandaramaan waxa qorshaha ugu jira meesha la yiraahdo Eelgaal oo iyaduna meel adag oo dhibaato badan ku taala waxaa la siiyey degmada Woodward intaas oo ambalaasba waxa loo soo bixiyey iyo wax qorshaha ku jira ayay ka dhaxeeyaan waxaan isleeyahay wasaaradda iyo xukuumadduba intii tamarteeda ahayd way dadaalaysaa dadaalkan haddaan dadweynuhu aanay isla garab taagin oo aanay intooda ku darin waa wuxuu noqonayaa mid dhuutaya ayuu noqonayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan oo iyaguna labadan deegaan u gudoomay gaadiidkan ayaa uga mahadnaqay wasaaradda caafimaadka ballanna ku qaaday in sidii loogu talagalay gaadiidkaasi loogu shaqayn doono loona ilaalin doono wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka agaasimaha guud runtii guud ahaanba qaranka wixii ay ka qabteen iyo siday ugu heelan yihiin inay dadkeena nugul caafimaadka waxa la wixii ay ka tari karayaan aad iyo aad baynu ugu mahadcelinaynaa intaa kadib waxaanu aniga iyo wasiiradii aanu maxaa nahay wada soconay ee deegaamada la sheegay ku soo taliyay ee laga aqbalay aanu runtii u sheegaynaa in maanta aanu u gudoonay ambalaas cusub oo baahidoodii aanu soo aragnay nooc walba ahayd wax weyn ka tari karta waxaanu kaloo kula dardaarmaynaa dardaaranka uu wasiirku ku dardaarmay in sidiisa loo oofiyo annana waa kula sii dardaarmi doonaa waxaanu ballan qaadaynaa in sidaa iyo si ka fiican loo xanaaneeyo waana u soo jeedinaynaa guud ahaanba jamhuuriyadda Soomaaliland in agabkeeda iyo gaadiidkeeda aynu sida dirqiga ku helo iyo dadaalka in la ilaashado marka labaad wax naga mahadnaqayaa ambalaaskan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu deeqay degmada Dhaqashay oo ka mid ah degmooyinka xuduudka u dhow oo aan lahayn ambalaas hore aan lahayn waxaan filayaa ambalaaskaas inuu wax weyn ka tari doono baahida ka jirta Dhaqasho gudaheeda kaliya ma aha inta ku xeeran ee ilaa xadka gaarsiisan inuu baahida wax ka tiri doono insha Allah ta'ala rajeynaya waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo intii wasiir Xasan Maxamed Cali Yimi ay isla jaan qaadeen oo si wanaagsan caafimaadka ay ugu horumariyeen waxaan filayaa insha Allah ta'ala sanadkan gudihiisa in caafimaadka qaranka uu gaadhi doono meel loogu talagalay wanaagsan oo aynu isku filan doono insha Allahu Taala oo farahayna wax badan ay soo gali doonaan haddii Ilaahay ka dhigo ambalaaskan wuxuu noqon doonaa ambalaas anfaca dadka ambalaaskan waxaan gelin doonaa wasiir ku ballan qaadaya gacan wanaagsan oo hagaajisa oo ilaalisa waxaanu ballan qaadayaa isuduu ahaan inaan ku ilaalino ambalaaskan iyo ambalaasida kale ee ay dawladdu leedahay aanu gacanta ku hayno inaanu dayac tirno Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV Berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.